iyadoo guud ahaanba saakan looga dareeray dunida islaamka ciidda ciidul adxa ayaa si lamid a waxaa looga dareeray magaalada ceerigaabo waxaana lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee daalo stadium ee magaalada ceerigaabo shacabka waxaa kala soo qayb galay tukashada labada ragcadood ee ciidul adxaha warasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalim tiimbaro reer ku-xigeenka degmada ceerigaabo ismaaciil cabaase iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka somalilan waxaana halkaasi ka hadlay ugu horraynba markii salaadda ciiddu soo dhammaatay sheekhalbeledka magaalada ceerigaabo waxaana uu dadka kula dardaarmay in la iscafiyo isla markaana waxa uu uga faa'iideeyey siyaabaha looga shayga ugu horeeya aan maalintan barakaysan ku bilaabanayna an nusalliya waa inaan tukanno baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam suma narjica dabeetana aanu noqonno oo guryahayagay ku noqonno oo fanan xara dabeetana aanu gowracno faman facala dalika faqad asaaba sunnatana baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaan doonaynaa inaynu baraarujinno maxay ku ansaxaysaa udxiyadaynu waxa weeye gowracayno iyo waxaan qaadayno nebiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay arbacun laa yujziina fi lardaaxi arbacun iyo afar ma guddo adxiyada kama guddo ayaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam maxaa ka mid afarta aan gudaynin waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam alcawraa'u lbayinu cawaruha tii cawarneed isha la'ayd ee la'aanteedu ay caddeed markaa iska muuqatay baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a kuwa aanay ka gudaynu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam tii waxa weeye almariidatu lbayinu maraduha tii xanuunsanaysa ee xanuunkeedu iska muuqday markaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a madax dhaqameedka somalilan kana mid ahaa ergadii u socotay kormeel caare iyo dowladda waxaana uu sheegay inay meel wanaagsan marayso wadahadalkaasi arrimahii haddii aan wax yar ka taabto meel fiican bay inoo marayaan dadku waxaan jirin bay sheegaan annagu haddaanu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada amnigii xagga ay nabadda keynta ku jiray ee jabhaddaana waanu ka soo sugnay xaggii dowladdana xidhiidh baa noo socda waxayna dhankooda ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada ceerigaabo iyo weliba barasaabka gobolka sanaag oo halkaasi kula dardaarmay dadweynihii tukashada salaadda ay kala soo qayb galeen ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu amni iyo caafimaad iyo wanaag iyo wax wanaagsan inuu nagu gaadhsiiyey iyo raxmad khayr qabta inuu inoo gaadhsiiyo ilaahay ka baryaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu xaaro ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kastoo wax kala tabanaysa inay iscafido oo ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo waxa aynuugu baahi badannay maanta inagu waa amni nabadgelyo nabadgelyo la-aanteena cibaadaan jirayn wax la qabsadaan jirayn shaqaan jirayn wax walba iyaday nagaga xidhiyin ilaahay amniga ha inoo sugo amni baynu ku tukannay waynu nabad qabnaa ilaahay ha inoo siyaadiyo ciidda ciiddeeda allaha wanaag iyo sama ha inagu gaadhsiiyo saaq maxamed jaamac cabdisaaq suule saab t v ceerigaabo adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.